guddiga doorashooyinka laga saaro ninkii u matalayay xisbiga UCID iyadoo lagu eedeeyay inuu khilaaf soo kala dhex maray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinkaasi warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga nooga soo warrama Somaliland Qadar Maxamed Cabkulle oo warka noo soo diray golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa fadhiyay 53 mudane sida uu sheegay kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada ana gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyadoo fadhiga golaha ee maanta ahaa mid xisaade ay ka aloosan tahay oo ay muuqanayeen olole weyn oo loogu jiro xildhibaanaduna ku kala qaybsanaayeen oo qaarkood ay ku doonayeen in xubinta komishanka shaqada laga eriyo kuwa kalena ay ku doonayeen in shaqada lagu celiyo ayaa jawigii goluhu waxa uu ahaa sidan sideed iyo labaatan mudane waxay u codeeyeen in xubinta komishanka xilka laga qaado 18 mudane waxay u codeeyeen in xubinta in shaqada lagu celiyo intaasi kadib ayaa haddaba gudoomiyaha guddi hoosaadka iyagu qaabilsanaa soo eegista iyo qiimeynta xubinta komishineerka ah ee la codsaday in laga fadhiisiyo shaqada سعيد علمي روبله iyo waliba gudoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa labadooda oo aragtiyo kala fog qabay waxa telefishinka caalamiga Universal labadooduba ay uga warrameen mid kastaba dhinaciisa dooda uu qabo iyadoo ugu horeyn hadalka uu qaatay Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo isagu ka soo horjeeday qaabkii guddidu ay u soo qiimeysay eriga xubintan tooda wax ka maqlaysay laba fikrado iska soo horjeeda ninkii way amaaneen waxay dhawa qof ugu daacadsan ee ku jira golaha at the same time ninka ugu funsheeka badan ee golaha ku jira komishankiisa contrarily waxay yidhaahdeen waa xilka laga qaado waxa kaloo jirta iyaduna xubin ka mid ah guddiga anu waxaan ogahay khadar in aanu fadhiyin fadhigii guddiga oo ka maqlaa isagii xubin kale isagii Ibrahim Maalibuba weliba ay tirsanayeen laga baxsaday oo laga qoriyey sideed nin baan ahayn 7 nin baa isku raacay in ninka xilka laga qaado anigu jeerig baan ahaa waxaana waajib igu ah guddidaydu waxay gaadho inaan difaaco taas waa qodob tan kale oo naqdiyana waxa weeye ma aanan odhanin waa ninka ugu daacadsan ma aanan odhanin waa ninka ugu rusheeg badan ma aanan laakiin se wixii lagu soo ceedeeyay oo ahayd in wada shaqayn la'aan iyo xeeroosaadka oo aan ku dhaqmin iyo maxay hayday dictatoriyad wixii lagu soo ceedeeyay maadaama xeerka komishanku la tilmaamayo in wada jir lagu wada gaadho qaanuunka iyo maxay hayday go'aanka ayaa waxaanu nidhi eedii lagu soo ceedeeyay markaanu ogaanay inay wax ka jiraan ku celinta aan ku celinaana ay keeni karto mashaakil maxay hayday komishanka dhexdooda anagoo danaynayna doorashadii inay dhacdo oo wayna ka badbaado maxay hayday arrintaa ayaan horta taakamaada Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ku dhawaaqay natiijadii codbixintii golaha taasoo mudanuhu sheegay in 53 mudane ay golaha ku sugnaayeen waxaanu sheegay gudoomiyuhu in 18 mudane ay codkooda ku ogolaadeen in shaqada laga eriyo xubintaasi komishanka doorashooyinka Somaliland Ahmed Xaaji Maxamed Bilaal waxa sidoo kale iyaguna diiday oo ogolaa in shaqada lagu celiyo 18 xildhibaan lix mudanena way ka aamuseen inta badan golaha ayaa xasaasiyad badan ay ka muuqatay fadhigan waxaana muuqanayay kaambeen xoog leh oo mudanayaasha golahu ay ku jireen muddadii loo codayntu loo diyaar garoobayay si kastaba ha ahaatee waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland tan iyo markii hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka bilaabmay shaqada laga fadhiisiyo iyadoo loo mariyo habka sharcigu u dhigayo